ciidamada Amazon qaybta saddexaad ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika Amazon ayaa dabooyin loogu talagalay in lagu hortago COVID-19 ku wareejisay wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed. Saraakiisha howlgalka Amazon oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in diyaar u yihiin jawaabidda baahida caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed qabaan. Dhanka kale, mid ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed iyo wasiirka wasaaraddaasi ayaa si wada jir ah ugu mahadceliyay saraakiisha Amazon ee dawooyinkaasi ay soo gaarsiiyey. Waxaan gudoomaynaa kale oo nalagu yeedhay daawadan aynu siinayaan walaalahan Amazon Sector 3. Waxaan aad u mahadsan yihiin caawimaad wanaagsan oo ay na siiyaan oo ay na fidiyaan. Insha Allah anagana waxaan ku bixin doonaa meesha ay mudnaad iyo dadkii loogu talagalay. Aad u mahadsan yihiin. Mar kale aan u mahadinayaa. Waxaan markii ugu horeysay oo daawo na siinayaan ciidamada Sector 3 oo Amazon oo khaasatan walaalayn Ethiopia. Markii ugu horeysay maahan waqti badan ay na siiyeen. Waxaan rabaa inaan madceliyo taageerada ay la garab istaageen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garab istaagaas oo ah in waqti badan ay sablay daawooyin nagu taageereen, haddana nagu sii taageereen dhismo oo dayactir isbitaalka TB ee magaalada Baydhabo. Waa mahadcelinayaa garab istaagayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amazon ayaa ciidamadeeda waxay dalka u joogaan nabad sugidda, iyadoona dhanka kale qayb ka qaata kasamata bixinta bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood soo wajaha, oo ay ka mid tahay xaaladda cudurka safmarka ah ee coronavirus. Zakariya Cismaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.